cuqaashiyo waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee ka soo jeeda deegaanka Banka Arool ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ku yeeshay Hotel Alore ee magaalada Burco. Kulankani ayaa ahaa mid ay kaga hadlayeen go'aan wasiirka xanaanada xooluhu dhowaan ka soo saaray Banka Aroori. Kulankani ayaa ugu horreyntiiba waxaa daahfuray Sultan Maxamed Muuse Cune Faarax Dheer, taasoo ujeeddada wasiirka uu ku tilmaamay in ay seerayaal uga dhigeen dad gaar ah. Bankani oo ku soo caanamaalay mid xoolaha loo seereeyo waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu yidhi: waxaa la seerayaa oo la xidhayaa Aroori oo loo xidhayaa dad gaar ah sida wasiirada dowladda, wasiirka ka tirsan dowladda Soomaaliland, dad ganacsata ah oo magaalada waddanka jooga. Dhinaca kale, waxaa goobtaasi ka hadlay odayaal dhaqameed aad u tiro badan iyo ugaaska dhalinyarada Soomaaliland, kuwaasoo dhammaantoodba ku hadlay afka dadka ka soo jeeda deegaanka Banka Aroori, waxaana yidhaahdeen: waxaa jira caawa halkan aan isugu nimi bayladhaantaa ka timi Aroori. Dhibaatada dalka ka taagan Aroori oo kula maaha dhibaatooyin badan baa dalka ka taagan. Dalka gebigiisa waa loo soo shaqatay, shaarigii caalamka soo shaqo tagay, dadkii waddankan madaxda ka ahaa dilaaliin buu noqo. Anigu ma qabayno madaxweynu lacag doonayo oo dilaalkan uu ka mid yahay, ma qabo. Laakiin wasiiradii sidaa markay noqdeen wasiiro joogtaa oo isagaa shan sanadoodba doortay ay uu bedeli waayey wasiiradii. Markuu bedeli waayey wax weyn waa la bedelaa wasiirada, waa shaqaal in laba sanadoodba la bedelaa bay ahayd wasiiradiisi. Markuu bedeli waayey uu ka dhigay golihii tooradda sare uu ka dhigay, golihii tooradda sare buu ka dhigay, golihii tooradda loo in uu ka dhigay ayaa waxay sameeyeen. Waa niman dhalinyaro ah oo in aan ilaahay ka baqay gooye sida ay lacag ku heli lahaayeen dadka shaqeeya. Kolay seeraan laga hadlayo in badan baa hadalkiisa soo noqnooday, aniguna Hargeysa aanu ka yimid. Marka seera la xidhayo ama dhul daarsimo la waxaynayo, wasaaradda dhirta iyo daaqa ayay hoos tagaan. Laakiin imanka seena u shaqoonayso meel laba meel uu kaga yaalo wasaaradda xanaaneed iyo xoolaha ayay hoos tagayaan, meel laba kagama taalo. Shukri baan dare waa loo keenay barnaamijkan, way ka tagto, way ka dhuftay, imika ingiriisi ku maqanta. Laakiin maanta dawa ayaan darodayaashii waddankan iyo dadkan badda eegan iyo islahaa maanta waxba u qabanaya inay maalin walba intay imaadaan laba inan ay dadkooda meesha lagu jido lagu aaso. Dowladda waxaanu uga digaynaa odayaasha horaan la qabaayo, waxaan uga digaynaa madaxweynaha iyo wasiiradiisaba meesha dad baa leh, dad baa ku dhaqan, dad baa iska leh. Haddii la iseeranayay, haddii la beeranayay, haddii la gubay iyaga amarkooda iyo ogolaanshooda ku soconaysaa. Waxaa shirkani soo gabagabeeyay xildhibaan Cabdikariin Maxamed Cabdillaahi, kaasi oo si adag uga hadlay dhibaatooyinka xaalufneed ee uu geysan karo haddii loo xidho cid gaara Banka Aroori, kuna waxyeeloobi karaan dunyada halkaasi ku dhaqan. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu yidhi: oo ay wax badan iftiimisay oo lagu baraarugsan yahay hadda. Taay iftiimisay waxa weeye, hore looma arag nin muwaadan aho, nin muwaadana dhulkuuu ku noolaa looga qaado, balse imika waxaa muuqatay in niman adduunye haysta oo sharaa'iga ah ama si hanti haysta usoo duulay dadka masaakiinta ahaa ee degaraa dhulkaa isaga ah hantina sheeganaya doonayaan inay dhulkoodii iibsadaan. Way kuna bereersan yihiin runtii, ay runtii taa u bereersan yihiinna, balse waxaan u sheegayaa taasi dhici mayso, sharciyana u dhici mayso, degarashana ku dhici mayso, awoodna kuma dhacayso. Kii isla awoodii taas kugu filaysaayo, wallahi waxaan aaminsanaynaa dadka naftooda sheegtay halkan dowlada hore way joogaan oo dadka may boodi jirin. Si kastaba haatee, kulankani ayaa ka dambeeyey kadib markii wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliland Cabdow Taahir Cali kulan uu ku qaabtay magaalada Burco toddobaadadii u dambeeyey uu ku sheegay in Banka Aroori laga dhigi doono seerayaal lagu xanaaneeyo xoolaha. Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsho TV, magaalada Burco.